Midani waxay ka mid tahay casharrada uu u baahan yahay inuu barto Kawlo. Ku soo dhawow oo daawo, khatarta waxay ka imanaysaa jiha walba. Sidoo kale, waa noocyo badan tahay khatartu. Halkani inay koraan kuwa yaryar ee shuuqshuuq ama shurunshuurku waa caqabadda ugu weyn. Qaar badan na chance uma hela. Ilaalo iyo indhaindhayn badan kadib, Kawlo waxaa loo ogolaaday inuu ciyaaro. Waxaa sidoo kale Charles u helaya inuu barto kuwa jaarka ah oo ka mid yahay dabagaalaha kaas oo aad uga fogaanayo. Kawlo waa u cabsanaya. Waxaa timo Kawlo hooyadii oo aan ciyaarin iyadu. Waxay dhashay ku dhawaad 70 dhalood, dhammaantoodna waa laga dilay. Waxay dhammaantood dhibanayaal u yihiin kuwa ugaarsanaya ay halkani ku nool iyo cudurrada. Waxay mararka qaar u dhintaan macaluul waqtiyada abaarta, abaaraha oo daba dheeraada halkani, balse haddii ay dhammaantood gaadhaan 6 bilood waxay haysteen chance weyn. Murugada iyo ceylku way ka muuqdaan hooyada. Way dadaalaysaa. Waxay ku nool yihiin booraan hoos qodan ilaa 20 feet halkaas oo dhaxanta iskaga dugsadaan. Goobtani ammaankeedu ma fadhiyo, balse mararka qaar way dhaantaa dabadda iyo meelaha kale ee qaboobaha. Waxay u hoydeen halkan godka hoostiisa, halkaas oo Kawlo uu ka mid yahay kuwa halkaas hurda, waxaana inta badan cirka ka xiga ciid oo kaliya. Waa maalin ka mid ah maalmaha ugu kulul ee xagaaga. Halkani xaraaradu waxay gaadhaysaa maanta 100 digrii oo Fahrenheit. Halkani noloshu waxay ku sii jiri kartaa oo kaliya hal shay, waana roob yimaada. Waxaa uu la kulmayaa mid kasta wixii Ilaahay u qoray ee arsaaqaha, waxaanay u kalahayaan kaymaha iyaga u qadhaab tagaya dhalaha. Kawlo hooyadii way ka tegaysaa, waxaanay kaga tegaysaa walaalihii, waanay u qadhaab tagaysaa. Waa qaar aad u yaryar, balse waxaa lagaga tagay walaalkood oo ka roon. Waxaa haatan xukunka lagaga tagay Kawlo walaalkiis. Waxaa u dayayaa gees walba walaalkood, dhammaantood waa qaar laba, waxaanay ka kooban yihiin 6.
sida dhammaan xayawaanada libaaxyada saxaruhu sidoo kale waxay raadinayaan cunto taasoo ay kala sameeyihiin makhluuqaadka kale xataa hadday tahay xayawaanada ugu yar waa ugaarsanaya. Maadaama oo qoyska Kowla uu yar yahay, walaalkii waxa uu isku hayaa laba mas'uuliyadood. Ammaankooda ayuu ilaalinayaa, sidoo kale waxa uu raadinayaa cunto. Baasha loo yaqaan suurikaadka ama shuruqshuuqa ama shurunshuurka waxay cuntaa cayayaanka kuwaas oo ka hooseeya ciidda inta badan. Waxa kaliya tee uu qabanayo Kowlo waa inuu ka ag dhawaado walaalkii. Balse kani ma aha Kowlo. Isku day kasta oo barasho ah wuxuu u horseedayaa mid kale. Wax kasta oo midkani ka weyni waxa uu leeyahay qiimo ka sarreeya. Balse walaalkii hagistiisa la'aantii xataa ma aaminsanaa inuu cuni karo midani. Balse mar dambe waxaa galay hunguri. Markasta uu ka fogaado faamilkiisa Kowlo waxa khatar ugu jira inuu lumo. Waxaanu noqonayaa mid aad u nugul. Lumis uu luma Kowlo waxay horseedi kartaa xabaalaha inuu ka mid noqdo kalahaarina maaha meel lagu noqdo kelinimo.
marka uu ka walow baahdo caawimo walaalkii ma laha wax ikhtiyaar. Middani waa caqabad weyn, balse walaalkii waa uu ku qasban yahay inuu soo badbaadiyo xataa hadday kuwa kale ay noqonayaan cidla. Hadda waa inuu tagaa. Kowla walaalkii waxa uu soo badbaadiyay naftiisa. Kowla waxa uu aqoonsaday inuu dayacan yahay marka uu yar yahay una baahan yahay khibrad badan oo waxbarasho. Ugaarsigii maanta kadib hooyadii iyo aabihii way soo laabteen. Waxay soo laabteen dhalihii yaryaraa oo bad qaba, balse maanta maalmaha kale way uga duwan tahay. Kowlo waa uu nasiib badan yahay maanta. Galab walba waa u jaanis kale kuwa ka badbaaday khatarta halkani ee Kalahari, kuwaasoo cadceed dhacsada. Shimbiraha u wada nool kooxda sidoo kale waxay u soo noqdeen nabad, waana faraxsan yihiin. Waxaan xasuusay inaan kaligood halkani deegaan ku ahayn. Sannad walba xilligan oo kale masaasku waxay ka soo baxaan godkooda. Waxay raacayaan laamaha iyagoo cunta raadisa.